gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sidci oo uu waramayay warbaahinta dawladda Soomaaliland ayaa ka waramay xaaladda nabadgelyo ee degmada Dila waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu kullay degmadu waa degmooyinkii ugu horeeyay oo bixiyay xarunta madaxweyne Maxamed Xaji Ibrahim Cigaal degmada bixiyo oo waraysa gobolka Awdal ee ahayd kullay degmadu aad bay u dhisan tahay una dhismaysaa intaan joogay kullay arrimaha bulshadu wixii looga baahnaa tuu saldhig MCH noqdo dhakhtar noqdo booliis noqdo biyo noqdo way ka dhisan yihiin aadna waan ugu mahad celinaynaa dawladda xaalkooda kullay xafiisyo badan oo dhismayna way jiraan sida xafiiskii maxkamaddii degmada dhakhtarkii guud ee degmada xanaanadii xoolaha wasaaraddii beeraha waxaasba way dhismeen inkastoo degmada aanu qaban oo de hadalku batay anagu kulley meel baan taaganahay waxaan taaganahay in amniga dhinac laga wada joogo kulley dhulka de ay degmadani waxay dhulkii hore burburay dhul burburay bay ahayd xaaladuna gobolku isku wada mid maaha kulley anagu ka degmahaan iyo bariga Boorama maantadan aan ka hadlaynay tir lagu jiray in laga hadlo amniga sida loo wada shaqeynayo taa kulley diyaar baa loo yahay amnigana ku yariyo ku walba uu ku qasban yahay salaad bal tukan maayo haduuna amni jirin salaad la tukan maayo waxaan lagu hadlay lagu dhawaaqayna ay dadku ku dhawaaqayaan noo wadba hadlayana horta daan waxaan islaahay waxaan nin walba hawl buu wataa gaar wax caadi ma wado gobolka inta u danaynaysa waa inta amniga aaminsantii kulley dadka had iyo jeer la hadlaa waa dadkan ka maqan iyo in kale ay la soo xidhiidhaan marka waxa weeye wax walba waxay ku roon yihiin in la wada socdo laga wada shaqeeyo anagu aad iyo aad baan u taageersanahay amniga dawladda inaan ka shaqeyno amnigana ka shaqeyno wixii xadgudub ee kale anagu ma ogelin kulleyba aadar caruurteedii halkan ay ku dhalatay annagii baa ku dhalanay ku sii dhalnay oo la nagu dhalay meel kale oo tagi karnaana ma jirto marka kulley inaan u bilownayn baan u malaynaya ninkan amni darrada ku dhawaaqaya waan inaan u bilaabnayn deese waxa ka xun ka caruurtiisu amni oo fadhida oo kuleeya ka kac oo ee uu dadinayo kicinaya yeelaya kaasa ka sii liita ka marka ninku hadduu ka tirsan yahay gobolka Awdal kulley waa inaan nabadda lagu dadaalaa gobolkana kulley waxbarashadiisu waxa de anaga la noorin jiray gobolkii waxbarashada weeyey waxbarashadana waxa keenay de hubka dhigid badan bay waxbarashadu noo keentay anaga gobolka Awdal waana ka faa'iidnay oo aniga kula hadlaya 3 hablood baa masara oo ka soo baxay masaan buusaan u dubna amaan u xamaalno amni bay ka soo baxeen marka kulley ninkan u tabaabul waxa kala waramaya dalkana uma dabaynayo dadkana uma danaynayo gudoomiyaha degmada Dila waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Dila iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland isagoo uu soo jeediyay in ilaalinta amniga Soomaaliland meel looga soo wada jeesto Soomaaliland dadku hadayna amniga adkayn meel kasto la joogo Soomaaliland joogto waxaan leeyahay war amniga Ilaahay baa hayay dawladda iyo kulley inuu hogaaminayso halkay dawladdu martana hal maro dawlad baa ka talisa dawladda ha lagu xidhnaado amnigana ha la ilaaliyo daliya dibadda wixii Soomaaliland waxa u dani waa amni waxna aan ku noqon karaa baan leeyahay waa Mustafa Axmed Samakaab telefishinka qaranka Soomaaliland